waxaa jira saddex arrimood oo qofka lagu doorto marka laga reebo beenta. Kow waa quruxda, sababta waxay tahay haddii aan qurux laysku dooran, ma ogtahay geed weliba oo baxa sida ubaxa oo kale ayaa laysugu hadiyin lahaa. Midda labaad waa dabeecadda, qofka oo ku wanaajiya si aad u jeclaato. Midda saddexaad qofka hantidiisa, waayo qof jecel ma jiro in uu seexdo guri kor ka furan, micnaha qof aan nolosha maarin karin. Ha israacin qofka aad jeceshahay, waayo ma ogid in aad heli doonto. Isku ilowsii sida aad u ilowsan tahay geerida, balse aad ogtahay in aad u geeriyoon doonto maalintaada. Haddii aad jeceshahay inaad guul ka gaarto noloshaada, ha noqon qof isla saxan mar walba, marna gar qaado, marna taado ku soco. Weliga ha riloon haddii aad weydo sida aad rabtay, waayo adduunka maalinkiina waa caddaan, habeenkiina waa madow. Inta ay adiga nolosha kuu madowdahay, qof ayay u caddahay, adna sugo maalintaada. Dagaalka ugu weyn ee aad qaaddo ha noqdo dulqaad iyo cafis. Talo waxaa kugu filan intaad adduunka ka soo martay, intaad joogtay. Runtu ku dhaqan si aad u hesho ammaan, waayo gurigaaga haddii aad dhismihiisa khafiifiso, ogow qofka uu ku soo dumayo waa adiga. Cid kalena ma dhaawacayo dhibkiisa aan adiga ahayn. Adigoo xun ha ka raadin mustaqbal qof wanaagsan. Adiga marka hore iska dhig qof wanaagsan. Gabar walba iyo wiil walba guri diyaar ayay u yihiin, balse qof walba wuxuu la degdegi la'yahay ayaa ah kalsooni darro. Inkastoo lagu sheekaysto waan kugu kalsoonahay iyo waan ku jeclahay, haddaba ha noqon geedkii intuu baxay aan miro dhalin. Ka fikir mustaqbalkaaga. Maxaan dadan ku wayo dhayuhu kaliga rabin inay kugu daygagaan. Maxaan kugu dalolayo dhaguhu erayada maqlin ammaantu ku deehan tahay.